waxa meeshaan ka dhacay sameeyay oo dadka daraasiin iyagoo allaynaya inay isugu tagaan oo iska dhiciyaan dawo kale male qof alla ka ilaahay inuu ilaahay ka cabso aan ka yeelaynin oo waxaan samaynayo haddana isla saxan waxa weeyaan waxay tusinaysaa taasu haddii qofkaasu wax ku dhiman oo kale male waxaan leeyahay horta marka hore toobadkaan waxaan iska daayay haddii ay yeeli waayaanna ani waxaan leeyahay ummadan walba boqol baad u dhimanaysaan hal maalin haddaad daqaaqdaan inta idinka dhiman mayse waxaan leeyahay insha allahu tacaala iska dhiciyo waxa noocaan u dhaqmay yaa marka laga rabaa in bulshada saas hadda dabcan waxay leedahay indhargarad odayaal culummo ayagana doorka u furan odayaashii culummada laga rabaa la gudoon muxuu yahay culummada ilaahay wuxuu yidhi latubayinunahu linnaas dadkay xaqu u sheegayaan waynu ku horkacayaan dadkuna insha allahu tacaala waxaa laga rabaa inay iyaguna raacaan oy dhegaystaan ummadda hoggaankeedii indhaheeda weeyaan taasaa marka laga rabaa dadku inay culimmaduna way taagan yihiin dhalada waan fiirinayay telefisiyoonka way hadlaya dad culimmo waaweyn oo ajillo ahoo soomaaliya qiimo weyn kule baa hadlaya jazaahumullahu khayr way wadaane waxaan leeyahay un hala hadlo laakiin hal arrin waan dareemay culimmada oo dhan waxaan inay khaldan yihiin oo aan diin shuqul kulahayn way ujeedaa laakiin xoogaa dhib baa jiro qaar badan baa war waxaan maxay yihiin haddaad tiraahdo waxay kuleen waa khaldan yihiin balaaya meesha ka dhacday laakiin bannaanka intay soo istaagaan ma hadli karaan taas marka waxaa la rabaa culimmadii ammaankoodii in loo sugo ol way dhiirratay ma mataha qolada kalena in marka ay ammaan rasmi ay helaan si iyaguna ay u hadlaan culimmadii taladu way isku waafaqsan tahay laakiin in dhawaaqiibaa ma og tahay soomaalidu war badan bay sheegaan waxay yidhaahdaan dooliba tashaday bay yidhaahdeen waa iska sheeka soomaaliyeed marka diyo mugulaal baa nafta noo keentay maxaan samaynaa markaasaa kii ugu roonaa baa yidhi koor inta lasoo qaado ama waxaa la bahalkan jariska la yidhahdo waxaa tidhaahdaba qoorta ha loo suru yidhi marka bootin iyo waxay wax ku dishaa buu yidhi gabashee markay soo booyo koortii aa dhawaaqaysa waa kala yaacayna taladii waa laisla gooyey laakiin yaa qoorta u suraayaa marka kii suri lahaa baa la waayay marka waxaa la rabaa inay dadku dhiiradaano qoorta loo wada suro waxaa kaloo jirta maxkamaha soomaaliyeedo waxay dhahaysaa budaalo waa laiska la qayliyay budaalo waa laiska la qayliyay bimacnaa qumaya waa lagu wada qayliyaa le wax kale maa marka hadee qumayadii in lagu wada qayliyay rabta ugu dambeyn marka toos baa lagu daawanaya lagu dhegeysanaya fariintaada guud ee dadku u diraysaa maxay tahay anigu fariinta guud oon dirayo waxa weeye oon soomaalidu inay midoobaan dantooda iyo dalkooda iyo diintoodaba ay u midoobaan ay u midoobaan oo garabka isqabsadaan khilaafaadkan kale intay jaanib iska dhigaan oo marba un mooshin baa lasidaa laleeyahay inta meel la dhigo ani waxaan arkayaa mooshinka dagaalka inay aadaan jazaakumullah khayr dagaal shabaabkana ha marabadaa wixii waxaan samaynaya ciday doonto ha noqotee wixii waxaan arkay samaynaya iyo waxaan hore usoo aragnay luqad aan luqada rasaasta ahayn oy garanayaan male Thank you.